shirkan oo lagu qabtay magaalada Borno ay isla markaasina uu soo qaban qaabiyay Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV/AIDS-ka Soomaaliland ayaa hamid la yiri dhawaaqay laba guddi oo kala ah heer gobol iyo heer degmo ee xakamaynta iyo wacyigelinta HIV/AIDS-ka guddidan oo ku xad xeerka lagu aasaasay Komishanka Xeer Lambar 7-6-2014 si loo fuliyo xeerkaas waa in lagu aasaasaa 6 gobol ee dalka iyo 23 degmo doorasho guddidan oo ka kooban 7 wasaaradood oo kala ah caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, diinta iyo uqaabta, warfaafinta shaqada iyo arrimaha bulshada. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maahirka magaalada Borno, gobolka Awdal ayaa noqday gobolka ugu horeeya lagu aasaaso maamul daadejinta xakamaynta HIV/AIDS-ka iyadoona loo abuurayo komishan la dagaalama xakamaynta HIV/AIDS-ka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro. Aynu isbaraarujino maanta waxa ogtihiin guddida heer qaran ee AIDS-ka waxaa ka gudoomiya madaxweynaha waxaad ugu sarreysa AIDS-ka inana waxay inoogu yimaadeen warbal guddidii dadka waxa xusuusin lahayd in la noo dhiso insha Allah heer degmiye heer gobolba wasaaradda adeeg qaar buu gaar xusayay waa intiina loo yeeray waxaanu jecel lahay balka halistiisu intii lagu baraarugay way soo yaraatay waa ninka dhiikarka qabaa ma ninka macaanka qaba iyo kairiska qabaa labaduba way xanuunsanayaan midna taabashayo laguma kala qaado iyo wada joog iyo neefneefsasiyo midna waa laba cudur oo qofka hayuun la nool marka aynaynu saa u fahamno bahalka marka la dhaa libaaxi baa la dhacay uun aynaan ka yaacin kulankan wuxuu ujeedadiisu tahay in xog wareysi heer gobol iyo heer degmo aan la wadaagno maamulka gobolka iyo degmada heer degmaba habka wada shaqaynta komishanka la leeyahay heer gobol iyo heer degmaba marka waxaan ni soo bandhigi doonaa qaabka uu shaqeeyo komishanka xakamaynta HIV-gu wasaaradaha uu la shaqeeyo siduu dhisan yahay dhinaca kalena agaasimaha komishanka heer qaran ee xakamaynta HIV/AIDS-ka Professor Axmed Cabdi Ismaaciil oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey fishanka iyo yoolka inoo yaalana wuxuu 2030-ka in Soomaaliland ay noqoto waddan ka madax bannaan ama ka xoroobay ama laga cidhib tiray xanuun loo yaqaano HIV/AIDS. Maanta waxaynu ka joognaa 8 sannadood baa nooga dhiman 8 sannadoodna waxaynu qorshayaal qaran baa nooga yaalla maga qorshayaasha qaran inaan ku koobnaano heer qaran oo ama caasimadda ama guddideeda xagga fadhida laakiin noqdo waxa weeyaan qorshe laga wada qayb galo oo runtii heer gobol iyo heer degmo iyo heer weliyo community bulsho ahaanba looga qayb galo isaga gudoomiyuhu sheegay marka isagu wacyigelinta kor loo qaado oo la iskaashadana xanuunkaasi hoos buu dhacay adduunyana waa saas weeyaan innakana waqtiyadii 2004 ilaa 2010-kii waddankiina gacan baas ayuu ku hayay laakiin markii kor loo qaaday ee guddidan loo sameeyey ee xeerdan lagu aasaasay waxaa dhacday markaa inuu hoos soo dhaqaaqo oo wax weyn dadkii ku dhacayay ay hoos u dhacaan kuwii ku dhacayna waxa weyn daryeel iyo dawo la siiyo intaanu socona waxa weeye inaynu laba qodob ka duulno oo ah inta uu ku dhacayna in daryeel iyo dawo loo raadiyo inta aanu ku dhicinna in laga badbaadiyo oo laga ilaaliyo inuu ku dhaco marka taa dambe si aynu u gaadhno oona bulshadeena looga ilaaliyo inuu dad kale ku dhaco waa in wacyigelinta iyo iskaashiga la badiyaa heerarka kala duwan ee qaranka inuu leeyahay ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer deegaanba in kor loo qaada iyo taasi noqonaysa saasi la madayna qofka uu ku dhacana in meel kasta uu daryeel ka heli karo deegaankiisa degmadiisa gobolkiisa iyo qarankiisa ba in markaa daryeelka helo si taa loo gaaro marka waxaa waajib nagu ah si xeerka uu sheegayo xeerka lagu aasaasay guddidan oo la yidhaahdo xeer waxa weeye lambar 6-7-6 oo soo baxay 2014-kii ayaa sheegaya istaraatijiyada iyo qaab dhismeedyada kala duwan ee uu leeyahay guddigan heer qaran marka la yidhaahdo waxa ugu sarreeya advisory board la yidhaahdo oo madaxweynuhu jeer u yahay oo ka kooban 7 wasaaradood oo hawshan ay la xidho marka laga yimaadana heerka gobolna isna intaa in leeg baa laga rabaa oo ah bara saabka gobolka iyo 7 wasaaradood iyo guddidii komishanka AIDS-ka oo tiimka ayagaya intaas koobnaanaysa heer degmo marka loo yimaadana intaa in lagu weeyaa waa maayirkii degmada iyo heer degmo wasaaradaha cidii u qaabilsan macnaha waa district level cidii qaabilsan district level education-ka district level caafimaadka district level ankaas maanta marka waxaan u fadhinay oo gudoomiyaha maanta markhaati uu inaga yahay in labadii guddi aan ku dhawaaqno waa guddidii heer gobol iyo guddidii heer degmo labadaba
وانو هايو قدو هرقو المركز تاوى لسان تايض وايس قدو ياشو شرط شوك تايلي ليهن قدو ميها قبل كام سدو ياشا وسارة هوردان ده تدودا لغا صوحو لينا وحيقارو قابسين يمركا وحويان HIV ايه حكمين تيسا وحان لو يقانا وحويان قدو دا حكمين تا ايريس كا ايه هرقو تاسان اوود بادن لانا رباين اي افرت الدقمية قبل كوا ايلا صعوطا حاد ايريس كا تدك قاعدي تدك تشوغا نولوشو دا تاكولين تودا ودودس تودا وحن حقودا دولو سوريدو وكاس هير دمومر كلي مادنا دغدوميها دغمدو مانتو انو انو جوو غدوكين كي ايغان انتا لك بار رمان مكا دغمدو دي بور هما اني غدا لو سمي ايو شركة جوكتا اي سميستان تبتان اي كغور حيان حادة ايرسك ميشا امار ايو حدي مركا غدوميه او مقايا ان وحا كوچير اح او بوس كيسا قليا دا اسو دواع عفمات كغور وايو مادامو او لحيرو اي جايفيو لحيرو او لحيرو ان عفمات وحا كوچير اح waxa weeyaan isuduu caafimaadka ee gobolka ee waxana xogayn waa isuduu soonlaaq ee gobolka inta haddii isla faahno qab dhismeedkaasi labada structure ama laba qab dhismeed ee xakamaynta heeriska ee gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada waxaanu u dhaafay marka in aan idinka isku wareejiyo hawsha ee wax ka qabadka ee heeriska ay noqoto hawl saaran gobolka ee degmada saaran Cabdirsaaq Umar Macdowliyo Television CBA Borno hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland